agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland maxamed cabdi gurxan ayaa maanta kormeer ku soo maray xafiisada cashuuraha bariga ee gobolka oo dalka astamyada iyo xisaabaadka gobolka waxana soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka oo dal cabdillaahi aadan nuur intaasi kadib waxaa wagaasimuhu kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka kulankaasi uu ujeedadiisu ahayd qiimeyn lagu sameynayo daraska miisaaniyadda dakhli ururinta sanadkan sii dhammaaday 2022 ugu horeyna waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland maamulaha kastamka boorama waxaana uu sheegay waxaanu gobolka awdal khaasatan xarunta wasaaradda maaliyadda ku soo dhaweynayna agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa kale oo aanu halkan oo kormeer shaqo noogu yimi waxaanu yeelanay xog isweydaarsi ku saabsan dakhliga iyo habsami socodka howlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo qaranka u qaabilsan tahay waxyihiisa kala duwan sida xisaabaadka guud cashuuraha beriga kastamka iyo ciidamada booliiska khaasatan ciidanka ilaalinta cashuuraha waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xog wareysi ballaadhanna la yeeshay dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland maxamed cabdi gurxan ayaa ka warbixiyay ujeedada uu daaranaa safarkan iyo kulamadii kala duwanaa oo la qaatay laamaha dakhliga ee gobolka awdal waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in aanu maanta kormeer shaqo aanu ugu nimaadno gobolka awdal gaar ahaan degmada boorama iyo nawaaxigeeda kormeerkani waa mid ka mida shaqooyinka madaxda wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku marayaan goobaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa maamulka gobolka xisaabaadka gobolka kastamka cashuuraha beriga ciidanka ilaalada cashuuraha oo runtii kormeerka aanu samaynay ay nooga soo baxeen inay dadaal badan iyo shaqo wanaagsan ay ka hayaan gobolka nidaamka hawlgelinta shaqaalaha qiimeynta shaqaalaha iyo socodsiinta shaqada iyo guud ahaan isku xidhnaanta gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka ka hawlgala taas oo tilmaamaysa in ay runtii gobolku wasaarad maaliyad ahaan uu shaqada u wado si waafaqsan iskaalmaysi iyo xog wadaag iyo isku tiirsanaan dhexdooda iyo dibadoodaba ah intii kormeerkani socday sidaad ogsoon tihiin waa dhammaadka sanadka 2022-ka waxaanu qiimeyn iyo kor joogtayn aanu ku samaynay heerka uu marayo odoroskii dakhli soo saarka waxaa nooga soo baxday inay dadaal badan ay sameeyeen waaxaha dakhliyada ee kastamada cashuuraha iyo ciidanka ilaalada cashuuruhu waxaa kale oo aanu qiimeynta iyo kormeerka aanu ku dul istaagnay inaanu ogaano heerka uu marayo nidaamka dibhabaynta maamulka maaliyadda ee casriyeynta habka dakhli ururinta iyo habka kharash bixinta waxaa kale oo runtii aan nooga soo baxay kormeerkan habka maamulka miisaaniyadda iyo sii deynta kharashaadka ee gobolka ee xafiiska xisaabaadka guud in iyaduna ay u socoto sidii loogu talagalay oo ay isku sargo-ayso insha allah dhammaadka sanadka iyo maamulka kharashaadka gobolku waxa kaloonu eegnay sida ay u socdaan sistamyada iyo nidaamyada kale ee lagu maamulayo kharashaadka waxaanu dul istaagnay baahida loo qabo ciidanka ilaalada cashuuraha xoojintooda waxaa kaloo runtii aanu si fiican uga mahadcelinaynaa taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha habka iyo hanaanka uu hawlgeliyey tirada ciidan ee la joogta uu ugu qaybiyey goobuhu siday u kala daran yihiin amba ugu kala muhiimsan yihiin waxaan la ilaawi karin oo runtii aanu iyagana u mahadcelinaynaa bara saaxiibka gobolka oo nin waayeel ah oo waaye araga oo runtii gacansiinta siday saraakiishu noo sheegeen gacansiin wanaagsan ka siiya meelaha looga baahdo dakhli ururinta
taliyaha qaybta gobolka oo runtii isaguna nin muddo kara waay araga oo isaga la'aanti wax badan aanay awood u yeesheen wasaaradda maaliyadda ururinta iyo maamulka hawlaheeda kala duwan isagana aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxda kala duwan ee degmada gobolka aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa insha Allah aan qorsheena sanadka dambe insha Allah inaynu halka ka sii wada doono waxaan ugu dambeyn aan bogaadinaynaa shaqaalaha kala duwan ee ashuuraha xisaabaadka kastamada iyo ciidanka ilaalada ashuuraha aad iyo aad baad mahadsantiin Cabdisalaan Bashiir Faarax Cabdisalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama